kusoo dhawaada cashar cusub. casharkeennii hore waxaynu kusoo qaadanay power rule. casharkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa product rule. marka product rule waxaa loo isticmaalaa markaynu haysano laba function oo la isku dhiftay sida derivative-kooda loo keeno. marka soo qaadaynu haysano functionka f of x iyo functionka g of x. yani la hadda waxaynu baranay haddaynu haysano f of x plus ama minus g of x aynu u baahanahay derivative-ka yani labada function oo la isku daraa la kala jaray inay noqonayso derivative-ku f prime of x ama lagu daraa ama laga jaray g prime of x. yani ama haddii laba function la isku daro inay derivative-keedii ay noqonayso labadii function oo la isku daray derivative-kan koowaad oo lagu daray kan labaad sidoo kale marka la kala jaro. marka hadda waxaynu baranaynaa haddaynu haysano functionka kasoo qaad f of x oo lagu dhiftay g of x derivative-kooda sebaynu u keeni karnaa. si aynu derivative-ka u keeno laba function oo la isku dhiftay waxay noqonaysaa derivative-ka functionka koowaad yani f of x yani function koowaad sidiisa usoo koobiyeynaa kadibna oo lagu dhiftay ddx g of x yani derivative-ka functionka labaad oo loo geeyey functionka labaad oo lagu dhiftay derivative-ka functionka koowaad. yani function koowaad soo koobi garaynaa waxaan ku sameynaa derivative-ka kan labaad kadibna waxaan qoraynaa kan labaad oo lagu dhiftay derivative-ka functionka koowaad. marka hadda example ka bixiyo kasoo qaad waxaa haysanaa y equals x oo lagu dhiftay x square. kan waxaan qaadanaynaa kasoo qaad kan waxaan qaadanaynaa inuu yahay f kan waxaan qaadanaynaa inuu yahay g. okay kanoo kale intaynaan hortay product rule gelin waxaynu ognahay in labatan isku dhufano yani y waxaan qori karnaa labatan marka isku dhufano kan power waa 1 kana power waa 2 inay noqonayso markaan power ku soo geeyno x to the power 3. derivative-keedan inagu power rule isticmaalayna y prime waxay noqonaysaa saddexda soo deji 3 kadibna halka sii jar waxay noqonaysaa 3 square. inagu power rule isticmaalayna derivative waxaan ba ognahay inaysan tahay bas kan hadda waxaan ku sameynaynaa product rule. okay marka y prime waxay noqonaysaa functionka koowaad waxay noqonaysaa function koowaad oo f marka waxay noqonaysaa x oo lagu dhiftay derivative-ka functionka labaad marka ddx of x square oo loo geeyey functionka labaad oo ah x square oo lagu dhiftay derivative-ka functionka koowaad oo ah ddx of x. okay marka kan muxuu noqonayaa y prime waxay inoo noqonaysaa x kana muxuu noqonayaa derivative-ka x square maxaa weeye powerka soo deji kadibna powerka halka jar powerka marka laba weeye hal marka ka jaro maxay noo soo baxaa 1 oo loo geeyey x square. derivative-ka kan muxuu noqonayaa marka derivative-ka x waa 1 marka y prime maxay noo noqonaysaa labatan marka isku dhifto powerka waa 1 marka waxay noqonaysaa 2x square oo loo geeyey plus x square. laba x square markaynu geeyno hal x square maxay noo soo baxaya 3x square waana saynu haysanay. marka tan oo kale aad bay u fududahay marka waxaan ku isticmaalaynaa mar walba power rule bas waxaynu kan u qaadanay si inoo tusto conceptiga ama suuqaanu ku noqonayo. marka hadda aynu qaadano example xoogaa kan kasii adag kasoo qaad hadda haysano y equals 2 minus x square oo lagu dhiftay 3x square plus 1. tanoo kale haysana waxaynu u baahannahay inaynu keeno derivative-ki marka y prime waxay noo noqonaysaa kan waxaan qaaday inuu yahay f kana waxaan qaaday inuu yahay g. marka waxay noqonaysaa functionka koowaad oo ah 2 minus x square oo lagu dhiftay function koowaad oo lagu dhiftay derivative-ka ddx oo functionka labaad waxaa weeye 3x square plus 1 oo loo geeyey functionka labaad waxaa weeye waa kan waa 3x square plus 1 oo lagu dhiftay derivative-ka functionka koowaad. derivative function koowaad muxuu noqonayaa marka ddx oo functionka koowaad waa 2 minus x square. okay marka derivative-keeni muxuu noqonayaa y prime marka maxay noqonaysaa 2 minus x square. okay marka derivative-ka qoyskan muxuu noqonayaa
waa power rule marka labada waa soo dejinayna laba wax ku dhufataa 3 waxayna soo baxaya 6 kadibna halkan waa x powerka halka jar waa x bayna soo baxaya kana waa constant derivative constant waa 0 marka saan inoo soo baxaysa oo loo geeyay functionka muxuu noqonayaa 3x square plus 1 oo lagu dhuftay derivative kan muxuu noqonayaa marka kan waa constant marka soo baxaya waa 0 halkan muxuu noqonayaa marka minus labada soo deji waa 2x marka labada halka jarna waa hal marka saan inoo noqonaysa marka hadda si simplify garayno y prime waxay noo noqonaysaa 60 ayaan qoyska gelinaya 6x baan gudaha gelinaya marka 6x waxa ku dhufataa 2 waxay noo soo baxaya 12x 12x kadibna 6x baan ku dhufanaynaa minus x square waxay noo soo baxaya minus 6x square marka ku dhufano x waxay noo soo baxaya x cubed oo loo geeyay kana wuxuu noqonayaa minus 2x marka minus 2x baan ku dhufanaynaa 3x square marka minus 2 iyo 3 waxay noo soo baxaya minus 6 markaynu ku dhufano x square na waa x cubed powerada kaliya isu geynayna kadibna halkan waa minus 2x okay marka haddaynu sii qorano maxay noqonaysaa y prime waxay noo noqonaysaa 12x minus 6x cubed minus 6x cubed minus 2x marka labaatan waa isu geyn karnaa marka y prime maxay noqonaysaa minus 6x cubed iyo minus 6x cubed maxay isku noqonayaan minus 12x cubed kana maxay haysanaa 12x oo laga jaray 2x maxay noo soo baxaya marka plus nx okay marka haddeerta yani labadii function la isku dhuftay haysanay maxay noo soo baxay inay tahay derivative-keeda waxay noo soo baxay inuu saatan yahay marka haddaynu haysano laba function markaynu haysano waxay laba function kasoo qaad f lagu dhuftay g aynu u baahanahay derivative-keeda muxuu noqonayaa binary function koowaad lagu dhuftay derivative kan labaad oo loo geeyay functionka labaad oo lagu dhuftay derivative-ka kan koowaad marka video kan intaana kusoo gabagabeynaya videoga soo socda waxaynu ku qaadanaynaa laba example oo kale oo product rule ku saabsan sidoo kale waxaynu baranaynaa kasoo qaad haddaynu haysano f lagu dhuftay g lagu dhuftay h yani 3 function haddaynu haysano ama wixii ka badan 4 5 marka 3 function oo kale haddaynu haysano derivative-ka sebaynu isticmaalaynaa product rule inagoo saynu keeno derivative-ka function-kan oo kale